السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام لمعنا صحابتي القالقة صحابتي القالقة أخي هرت شرفت لي ستين أما في عنتهين أما النبس خبتين إلهي إذا كي سوى ذي رجينا أما قصتو أدوك كجوكتان إي سودو هذا نو سودو هذا خير يفرح هذا سودو هذا وما مواني إيا مركلة ولكم ولكم سكسو نقط كل وناكسن waxaan ku jiraa kommanka qaybta qaaska iyo qaybta guud ya soo dhawaada dhamaantiin welcome ay leeyahay ashirka caawa baxay labada dhinacba adeeg waxa ku leedihiin waxaan laga siinaa soo dhawaada ya caawa hawa masha Allah kommankiina laga soo jawaaba wixii uroon youtube ka dhinac nili gelinaa heer dabii heer dadii hadaatiin insha Allah qaybtaada private ka ku soo gali xagga kala bax haduu ku anfaca waa ya adeeg soo dalbateen ma adeeg guud way caa waxaan laga siinaya soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada walaashaan waxay tiri maamo wax salaama salaanka bax saaxibada qaliga ka mid ahay gabar yar ee macaani qaab lagu balansado ma aqaani youtube ka fadhiya qaab kale balansado ma taqaanin okay nambaradan hortiina yaalo ayaa laga balansadaa dabiibka whatsapp ahaantiisa marka hadda balan u baahan tahay laakiin waxa ka horeeyo shuruudo maalaam sharci ah ka horeeyo koo horto inaad tahay qof xasila dadka degdegta leh aniga ayaan tahay waa faraha ka qaada yaa waa ka haray dadkaas ma la socon kari because yaa dantaada inaad kartid waa qof qeylinayo waxba muuqaba kartid qof degdegayo ma celceli kartid I can only imagine qof celcelisa yaa qofka kadib orda inuu xiqe inta oga jeeda marka maya habari qof degdegay maya qof aan shaqaysan gacantiisa maranta allah buuxiyo gacantaada gacmeeno dhan allah buuxiyo wax qeyr leh wax qeyr leh allah ka buuxiyo qof aan shaqaysan programka ma ka bixi karo you know why hadda ciladaha aan ka hadlayo ama ciladaha aan dhiirigelinta ka bixinayo nafaqada youtube kan draft ka geliyay inaa soo gadatid leh waa macna gacmaha xanuunaa daatiraad wixii uroon waxaa cuntid waxaa cabtid waxaa marsatid waxaa ku xirxirtid wixii oo dhan lagu diyaarinaa adiga gacmaha meelaha laga saaraa markii wixii hadaada gadeenin gacmaha xanuun leh ma soo riboodaysaa taas waxaa lagu qaataa inaad tiraahdo walaalayaalo ii soo duceeyo gacmaha ay xanuun inuu ilaahay ii caafiyo because waa ogtahay ilaahay ha kuu caafiye ducadaas allah ha kuugu dara daawo laakiin wax la gadgado ma ku jirtid الله هاك الله هل شلين قعماغ مؤهيتت مركو حوا دعاء اللي لغو كبا موكت لكن هذا ترى هذا ورئي الدعاء غير الله إلسي ولا لي أنجعلايو وحان قعمهان كفلانا بل إيشي ديارة أحي مركو حوا قرآن كده بديث داوة جرتو وحلو حر حر أجرو وحلو كل كل لا يجرو وحلو مري أجرو وحفق الله غقات أجرو مركو والا لتعالى نو والعلاجنا مركو سدو إلهي قعماغ وقتوسي walla fahdan ay jawjaw ku noodaan in waxa rabta waa heshe dabiibii dadal saas u shaqeeyo waa laga nafaqo bartaa laakiin yaa baranay he qofkii gada karo hadii kale waxa madaxa la filgalaano marka habar saas u soo nooyahay adigii intii kula mid ah hadaa diyaarto leedo waraani ka laba shil ilaahay waa ii diibe bilaasha buka buka la ahay yaa mamwaan iige waa kana nambarada ii ka keenay hadii kale waxa waa iska joog meeshaada hadda caawada adeegaana wado farta ku fiiqa amisoonka ka doono ani hay wixii ma gadmahan aniga ku bari karaa le inaa doonatida adna laga rabaa he soo dhawaada qeyr farxad soo dhawaada marka qeyr Allah ku siiyo maamsa sala ee balansada luu qalana ha gelinaya instagram dm iyo maxaa ku raadada snapchat iyo xagga soo wareegi telegram iyo xagga si wareegi iyo imo iyo luqluqas iska dhaaf waxa waa toos whatsappka imo nambaradana 0044 waa koodka ingiriiska waa an ingiriiska jooga nambarkii waa soo geli waay nambarkii waa soo geli waay I don't know qaba oo garaacda laakiin waa ku kaasa soo dhawaaw gabadha kale waxay tiri maamo waa ku salaama salaanka bacdi aniga wiigii maraan galaa musqusha madaxasa ii garaacmaay dhabarka ay xanuunaay waa tacbaana ah amsoon kale sheega waa ka adeegtaa hadda ka hor ila shaqeysay aniga intii ila mida naga duceyso rabadaana soo socdo abriire maxaa cunaa maxaa cabaa qudaartii ku riixi weysay yaa isku shiid isku fiqso ku riixi weysay okay waxa sameeynaa nafaqa idii gelina hadda meesha nafaqadan waa fiber
waa silicon husk ama silicon husk qof walba wuxuu yaqaano. Haddaa doono kartid ka doono dukaamada dabiiciga ah, haddii kale mid dabiiciya kuu geliyo oo yaah loogu talagalay high level yaa dadka oo proper conservatedka ah yaa bahasha ku dhiganta fiiri. Laakiin bahasha waxaa jilcinaa markaa biyo badan cabtid stresskan iska dhaaftid. Laakiin dhinacaana waxaa waaye wax qalajiya calooshaa ka qaadana, dhinacaana waxaa leeyahay calooshaa itaagane adikaale intaa u socotaa yaa gacda dil gartiisa siyaal yiri moogta aana wax kale mashii kariye dad badanaa lagu kacaaya ilaahay amarkiisa ilaahay amarkiisa. Marka isku shiidanaysa iska fiiqsanaysa hal qaada u baahanta, hal scoop ama hal qaada briista ama hal scoop u baahanta. Adoo shaqo u socotid ha cabin, haajimco haddaa haysatid oo gabar tahay qofka meeshaan dadka inta u badan gabdha leh waaye, haajimcona ha siine asoo shaqo u socdo. Marka koowaad oo isticmaashidne qalab badanaa imaan karo, biyo badana cab. Isku roon oo dhan waxa waaye hoostay ku wada haysata, yaa ku warrama adi, yaa kuu sheega adi, yaa kuu sheega yaa duqmaamuwaanana waxa waa layga u saari weyse, yaa ku warramaayo. Soo dhawaada adduunka nafaqaa taallo qofkii ilaahay oo u birbirinaayo meeshay u roon tahaybo, cijiyahaas cillad haddaa ka qabtay nafaqooyina u roon, tinta haddaa ka qabtay nafaqaa u roon, waa ogtihiin sama waxawaaye caafimaadka dhimirka xataa moral siboodoo rabaa duca dabadeed moral siboot. Dadka niyadda loo dhisay oo la tababaray waa aragtay, qof walba wixii lagu tababaray loo qaban karaa, limitkaas limida ahayn malihid. Marka tababaraa jirano yaa talawaatii ilaahay kasakoo dhiirogelinaa rabtiin haye. Waxay tiri caloosha jag okay, bahashaan marka haddaa ku nafistid isku shiida iska fiiqsa halkaaga qaada aa ku dhex ridid shurururururug isku siisid wiw aa ka siisid musqusha aa fariisatid dhodhodho aa ka siisid yaa. Markaa kasoo xaajootid yaa banaanka usoo baxay maasha allah yaa nadiifa soo noqday maamwaano kheyr allah ku sii soo dhaya. Anigana kheyrkaas waa noo wada niyeysa ilaahay inuu kheyr noo wada siiyo ducaleyska mareebe. Marka meel dhigo hadda ka horaa nafaqa ii sheegta waa ku nafise qolofkii ma aqaani meelaa ku tuura. Ani hadda xanaaqliya noqdayaa waa kugu soo simaahe adigana koola daandii camal ku dheg yaa sidaad u leedahay waxawaaye yaa saxarada igu dhegan saas camal nafaqada ugu dheg adi ka dar adi nafaqadaada xataa waxawaaye waxawaaye saxaradaada ha baasto saxarada marmaray kaa timaada adiga marmarnaya kaa fuqin saas igu dheg. Waxaan kuu tilmaamaa korkaa marsatay jawjawaa ku noqotee maxaa u tuuray adi waa aragta dadka xataa telefoonada muuga jawaabaye tii ay haysatee maxaa la yidhahdaa dan adduunya ay haysatee yaa maxaa u tuuray adi. Waxaa kuu tilmaamay nafaqada timihii kuu bixisa timihii golden kaaga dhigtay dhabarkay ku daateen hadhow waxaa leedahay caawa maamulaasa weydiinaa mii weydii kartid ani aniga 200,000 oo waxaa ku dhex jiraa nafaqe e waxaa ka hadlaysa xataa maaqaani goormaan kuu tilmaamay magaceed maan dhaa sheekada adaa kugu soo celinaa waxaa ku siiya ku dheg ahay waa fahan sooma hadda waa soo weynaada qaabkan oo weynaanta emarkino ilaaha weyno waaxide duqnimadanoo qaabka u shaqeynaayo fahan saaxiibe indhaha fakra sii waxaa iga qabataan ku dhahay ku dheg ma diide iga leexanoo maan dhaay bismillaahi raxmaan raxiim hadda ka horaa ii tilmaantay nafaqo alxamdulilah ilaahay baa igu guulay canugaa ku dhalay hadda waxaan rabaa nafaqadii adi dhanaaba ku xasuusanin bee goormaa kula shaqeeyaani 5 sano ka hora sheegay 6 sano ka hor ilaahay maa ku siiyahaa alxamdulilah ee orod noqonoo nafaqadii tii lay raadsano maya maya tu kaloo casriyaa la sheegaa agtaada taalo hayahe or xag ka bax ballanqsad soo samayso dadkaas judaay dhinacaada ka raax maya maya ani tii aan rabaa ee tii haddaa rabtid adiga makuu dhiibin ahaa maya mobeelkii iga jabay axmedii sheegaa dadka daruurahay wax dhiganooyaan daruuraha cloudkaa la dhaha cloud storage aa la dhaha waxaa umaleynaa dadka iphone ka haysta lacag yaray ka dhiibaan 1 shilin maaqaa wax lee ku daraan iska quur halka shilin cloudka wax dhiga orod kabacdi maalin fariiso kala deg lugaha meel saaro smoodi wax soo dhaweyso cloudkaaga baarno wixii kuugu jiro waxaa kugu dhaca casriyaa la gaaray duqmaamwaanaa soo weydiina hadda kor wixii ii shaqeeya mii weydii kartid aniya iska jir
soo nafaqadaha meel fiican dhigo. Rag iyo dumar waa la isla qaataa, ilmaha kula ordin, gabar uurlana ha kula ordin. Horta maxaa gabar uurla wax loogu diiday? Aan idinka daba geesir. Raximka waa xibnaha isnadiifiya, waa haddii buro laga nadiifina, haddii xab iyo qashin iyo dhiiga ku hare laga nadiifina, haddii aada gab intuu ku dhaca lasoo caada celina, raximka waa guri oo kale, waa home. Marka haddaa caloosha nadiifinaysid, asiga waa itaaba aan tage, ya ibla aan barakeeya waay. Marka raximka intaa adi uurka lahayn maaragte iscaataysaya, isnafaqaysaya, iscalool bixisaya, isqaras bixisaya, wax allaala waxaa rabtid samee. Guriga beentiyey, gurkuraasta jiijiid, adi raximka nadiifu waay calaa kulli xaal. Okay, marba positive pregnancy haddaa heshid oo ilaahay ma aragta kuu gunto, saaxiibee inaa noqotid waay wiilaan dhale weela ma raaci karo, cidda waa u seexa kartaa lee, ya wixii kuu roon lee raadso, hadalka macaan, tartiib dhinacaaga meel nabada dhig, waa ku kaasaa. Dhuuntaadana nafaqadii fiican sii uruurso, dadka dhan aqligay buuxsadeen. Meeshaa meel waana waay, meel la talin waay. Talawaati ilaahay iga qaada, daa kalena gawgawlay adoo uurle kabar jiid, hadhowna dhiig yaraa iga socdo maanta, gurigana nadiifsanaa. Soomaalidii hore camal u fikir aday, war meesha waa lagu kala cararay. Positive markii la arkaawo, xataa markii la soconaa tartiib waa lagu la taataagsadaa. Alaabtii dhufug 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 ma jirto. Allahaa ka Allah. Haddaa adeega gacanta kusoo xamaali jirta taksiga la soo raaca, raaxo. Tartiib caloosha gacantaa lagu qabanaa, ilmaha sanadkaas sidii loo koolkooliya le dahab iyo luul camalsaana loo qabanaa. Yaa adile mar ilaahay nabad buu kuu keeni karaa banaanka xilligaaga, yaa xilligaaga xilli kale ayuu imaanayna. Marka waa kaasaa gabar uurla wax badan waa loo diiday, xanaaqaa loo diiday, culeysinii qaadaa loo diiday, cuntooyinka qaaraa loo diiday. Markaasoo kale komankaa loo soo cararaa, cuntadee cuntadee loo diiday alee dhahaa. Malab ha taaban, timir ha taaban, canab ha taaban, babaay ha taaban, qara ha taaban, maxaa kale kamsar caleen ha taaban, xulbad ha taaban, xabad sowda ha taaban, I don't know wax kaloo la taabto. Yeah, wax badanaa la taaban gabar uurla u daran, fix ama berde ha nagu taaban. I mean wax badanaa la ogoleyn, xataa tuuntoo la basada lama ongolo ila garaade. Anyway, alla dilaa dhintu waa ogtihiin dadaa inta isku daldalaan cambahu ceyriina ee cusbo ka buuxiyaan ee dhac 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 ka siiyaan, canugina ma kasoo dhacaa. Ilaaha ugu talagala hadda cambahaasa ka sheekeynaayo labada daan gadaashooda ma arkino ay waliilo hayso. Anyway, ilaahay baa wax og. Waxyaabaha qaaroo la diido waxaa kamid maxaa la yihahdaa xoolaha malaayiga oo kale waa la diiday, ama kalluunka. Waxaa kaloo la diiday idaha, wax badanaa la diiday. Riisanka loo diiday aniga ma aqaana, laakiin jirkaaga markaas waa nugul yahay, wax badanaa kaa tanbadi karo. Xataa haddaa carooto oo markaas aad highly emotional noqoto, laakiin gabdhaha qaar markii laga xanaajiyo way ooyaan, laa webe emotionkaaga haduu badan yahay xilligaa uurka leedahayna waa badan yahay. Dadka kaa caraysii ka leexo, dadka kaa caraysiiyo ka leexo. Midda kale haddaa wax ku walacdane handle like xamil, lasay dahabaa ku walace, gurigoo la bedelaa ku walace, wadaadkaaga doo gacan adag yahay ama af adag yahay ama wax kasta maya ku dhahaa, haddaa wax ku walacdo aqbal. Laak tartiibtaada noqo, laak ha israacinin. I know aninkasoo hadda waxaan ku walacayoon aad ugu walacayna aanan xasuusanin, laakiin xilligan walaco anin xataa guriga waxaa jeclaa inaan nadiifiyo, laak guriga ku kaco, laak derbiga cadde, daahan bedel, dadka ku kakaca ahay marmar, iyo xoogaa xanaaqa qabaa qofkii iyaqaana iyaqaana dagaal. Don't talk to me.com ya harga marka laa ka sheekaysan doona walaci aloolistaaga ka hadloo haynaahe ee listi dheer qoro insha allah qolka hoose haddaa joognane waana lii soo gelinaa waxyaabaha u daran hooyada uurka leh, waxyaabaha u roon waa la soo gelinaa. Be patient, ya isuga sabra. Marka amuurta qeyr allah ka dhiga, allah nooga dhiga dhammaan dadka raadina xalka, xal ilaahay baa haayo. Intaadan uur qaadin, lagjarada dhageysta, waanooyinka dhageysta, intaadan uurka qaadin isla tacaal. Laakiin adiga oo bilaa nafaqa ah ama howl tacab kuu yaala uur hadaa qaadid, ha ku dhex raajicinin adoo uur leh. Waay gabdhaha arka isoo diyaarinaayo program ay leeyihiin, fiiri anoo uur lamaamwaano miscaatay karaa.
maxaa isku caatay weysintaada uurka qaadan adi xaaqabtaa madaxa maadab karabtaa is caatay ama isqurxi ama waxaa rabti samey intaadan uurka qaadan. Uurka marba hadaa qaadid adiga howshaada dhan waa la baarkin gareyna. Okay, no qaylo, no buuq, cunto xun maya, xanaaq maya, nothing, just hooyo beautiful oo uur leh, ilaahay ku nabad keeno. Yaa sagaalkaas bilood nabad allah kuugu dhameeyo. Laakiin waxaa samaysanaysid insha allah sii samaysa before. Hey, I love you. Nafaqadaana meesha idii gelinaa waxay aada u fiican tahay. Marka isku shiidanaysid, iska fiiqsanaysid, yaa qudaaraha isku jarjaranaysid oo iska shiidanaysid, halkaada qaada ku darso, kabacdina waa kaasa dhakasi. Reer dabiib, reer dadaal, insha allah howsha haysato qaybta hoose idii soo galay youtube-ka walaalaha iiga xiran, farta markaa saas ugu fiiqo, nafaqada diyaaray ku tahay. Dadkaa la shaqeeya saasaa ula shaqeeya, nafaqadaa u diyaariya qaybtooda hoosaa u dhigaa. Mararka qaarkood anoo ka sheekeynaa maqlaysiin, kabacdina meela u raacdiin wixii mataqaaniin, waxaa leydiin aawehe nafaqadii, aawehe nafaqada raadisay kaa rabtaa, haddadan xataa videoga darafta ugu jirtaa. Farta markaa saas kuugu fiiqo, meeshaa fiiqi, falaarta hoos fiirinaysa ama aarooga taabo say kuu sii wada linkiya kuu geeni. Intee ka joogtaa marka adduunka? Reer Ingiriis haddaa tahay, calanka Ingiriiska meesha saaran Amazon UK oo ku geenaa. Midda koowaad soo galo ama basket kusoo rido, soo noqo, talabaad u noqo, kusoo rido. Hal shay haddee tahayna sida hadda oo kale, Amazon u raac, dhac, haddee taala hortaala dhammaysanin waa ku kaasaa, soo galo. Gurigaaga markii laguu keena, isku shiido, isku fiiqso, korka uga darso. Waa ku kaasaa garabkaaga allah galo. Laakiin intaa komanka ii soo gashid mararka qaar cashirkan private waa qaybta hoosaa wadaa cidda hoosaa iskale anoo dhaha aawehe aniga cashirki maarke aawehe cawdo cawdo idii adeegooya laakiin aan hala noqoto marka hadda kore inta idinku xanaaqo war ani meesha waa ku duqoobi mogtihiin waa weynaada walaa waagi hore markii layga xanaajiyay ma aragti fag intaa dhahaan ka daba tago yaa aktuuri jira linki meesha allah maxaa ayaan waxaa umaleyna content video nafaqadiya ka tuure waa idinku kacay luuqa la soo galaaye si uu xaleela hadlaale yaa hadda waana lakala reebay aqyaaraa soo gashaxeyda annakaa kuu duceyno waxaanoo dhigtid ha tuurin haddaa wax dadaliidno xataan waxanaa yaa hanagu dayanin maamuwaano jok adiga jok waa iska jooga see yeela yaa haddaa lakala roonaan roob madaaliiri calaa kula xaal nafaqadaa doonta cuna caba caafimaad ku ceesha dadka isla tacaala aynu usoo duceey nafaqadoodii xoogaa cawada wax naliga dhadhan sii warku saana u yaala nafaqadaaneeto maasha allah wonderful waaye calooshay nadiifisaa ama kolinka ama mindhiciraha ama warwareega ayaa saxrahaynta ee ka dhigee saqiirii kabiir waa la qaadan karaa ilmaha yaryarkaa ma u baahno waxawaaye just qudaarta la siisiiso laakiin dhallinyarta maaragta caloosha taagantaha ha sugin weligaa intay sheekadaada baabasiir isku bedasho oo banaanka usoo yaaco oo fadhiisa weysid oo hadda madaxa ay lugbaya isku xirnaato ha sugin ciladahan la qarsan uu kamid yahay baabasiirka because wuxuu isku bedeli kalaa isku bedeli karaa isku bedeli kale isku bedeli karaa colon cancer ka alla magane ama kansarka warwareega mindhiciraha saxaraynta khatar waa ayaan markii la joogabo waa la isla tacaalaa isla tacaalkana mid sahlan oo saqiran allah ka dhigo dukaamada dabiiciga ah inay haayaan waa laga yaabaa sheegaana kuu sheegayo silicon mask dukaamada herbalka gado oo superfood store kala dhaho maybe inay haayaan websiteyada dhan waa ka gadan kartaa ani laakiin linkaa kuu diyaarina amazon waaye waa idi kaasaa eh walaalaha sida gaarkaa loola shaqeeya qolka xaajimice hadda soo galaysaa insha allah waa idi kaasaa waa soo habeena waxyaabaha ku darsa leedeena idii soo gelina inta wax walba ma soo xambaari karee waa idi kaasaa insha allah blenderka markaa qudaaraha ku shiidanaysid dhag biyo cad ma ku samaysan kartaa keliya yes waa ku samaysan kartaa laakiin waxay kasii fiican tahay inaa xoogaa more fiber aa ku dartid markaasa ayaa waa kusoo aruurinayaan ku dhahno sidii loo kala qashin badan yahay dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ani maanta waaba dhalayba noosaanaaba ku dhalaybo xabaar badanaa fuulanaya calooshaada markay nadiif tahay markaa qaadatid nafaqadan oo kale dhudhudhudhudhuq ay leedahay waa easy laakiin calooshaada markay adag tahay oy buuxdo weliba yaa muruhaa cuntadiyaa hebelkiisa yeela waayo marka waa kaasaa nafaqooyinka dadka aan u tilmaamo saas waaye wax roon waaye wax fiican waaye ilaahay wax fiican ha ka dhigo caafimaad ha ku daro wax dabiici waaye marka inaa isku roroonaati le maarkino aa kaa xigto rag ma isticmaali karaan yes dumar ma isticmaali karaan yes waayeel ma la sii karaa allah idinla garab galo laakiin fadlan ogow
كو مركاو ويو كسيساتو هشاقا عادين كو بلو مال مها عانا سانيسيد سي انكيسو وحبا عبي بيا عبي قدارا عوني مرقا عبي مرقا قرقاقا تشوك قرقاقا حاسل كنقو كبعدين وحوايا كبدا هشاقا يوكال هبين نذا عانا سانيسين قرقين جوكتين نين مسكين او تراك ساران ابكو سيها يا كبدا هو نمكو دو تاكسيقا وضا اما تراك ساران يها اما ميل وارديكا او كالي ستوب يا قال درد يسك جوجي واكو شاق واكو سوعلنا قبر اور لمايا ان قف او شقالة او شقا او بحايا رايد ناو دقاقا يا نمايا حالو اغو تلقل قف قرقيسا كون السنايو او اغو تلقل ماانتي انو واح بذن اعبو عانها مرقة شاحة وحة فروتكة تفاحة الدنيا ذا اسو شيدة ذا انا دحكا سينايو مركاس وحي الهي كاكينا كون نفسايو مذا حنون بضان ايو كرقراع ايو وحاسا لغا ريسانا موكت love you so much بالربضان او صوصو عطو يسو الدعية داد كيس لا تعالى ايوان لشاقين اسو الدعية اذين كان الدعيستا قفول بمرات كيس الهي نوصيو وايد فيرين ايو كومكي نسوي هاي لغا اذيق لا ايلا فريستا ماشي هرتين اللو عشر كدعا كبعدين وحان كلا هاي قدر سنين ايقا لا يحو ديك لا ياه كورنو سوق هذا قير الله يسيه I love you so much اسكو سوو نقط كلو وناكسن صاحب ديان جعلاي ماشا ميل دي رقلوا ميل صاحب حدان نقو عصبتا وحالي رميل سي وطالا لوليا لا كومن كمركا سوق شد ميلها في فيري داتكو ماشا حوغا قفكي سوق لبنا يا لوفك يرنع اسكاك سينا دا اركتد لنا عاقا دعك سي داد يقو حد قد با ميشا مجوغان هدي جوغان وعلا جيد قولك قبوغ يجران inaku qaboojiya daarada furaada tak hadii kale in kale leexiya nafaqadana waxa ka helay fiidiyowga draftiisa ballan way markaa saas u soo galiyama farta oo ready saas ugu fiiqooya farta hadda ku fiiq diyaar ay ku tahay yaa awad wa ku adeego yaa awo kalena ilaaha loo qaba I love you so much soo noqod kale wanaagsan kulli wanaagiina leeyaa hada wanaagiina ducadiina badato skit qaniina waska barjil anaya laakiin hada xoga adeeg iska dhigtiya waana laakin bisare aanin inta ku fadhiya inta kan neefsan adigana xakan neefso isku soo noqod kale wanaagsan common kale beautiful la soo weydii waa kan xaqfkan insha Allah nafqada idii diyaarina reer dabiibna u sii diyaarina adigana waxa idii kasiina qof kasto wax tabanaay Allah haafiyo Allah caafiyo hay I love you so much caawa idii la joogo isla fiidsan wana u jeedin inta oo program oo nafqada wadato isku soo dabadhacayso hay hay way noo inta kala hadu ilaahay raada caafimaad assalaamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته.